waxaan rabaa inaan halkan baa uga diro nin daraa soo istaagay idaacadaha oo sheegay in uu maaragtaa jihaadaay oo cali dheere la yidhi. Cali dheere oo sawiro hore iyo viidiyo hore la duduubay inaad keento xagga iska dhig. Meeshaan waxaa yaalo in ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa badbaadinayso iyo in shayaadiina oo khawaariga oo ka soo horjeedaa ku diriraa, kuwaasaad afhayeen u tahay. Haddaad adigu aad wax isku haydo fagaarayaasha imow haweenka soomaaliyeed iyo ilmaha soomaaliyeed magaalooyinka ha ku qarxinin, dadka soomaaliyeed oo beerahooda falanaya ha baadin, rag baad ishaysaanee soo hor istaag. Dowladda soomaaliyeed oo maaragta ku dadaalayso inay masaakiintaas horumar gaarto inay jidad ku istaagto miyanu dhigta xagga iska dhig. Xabadda maarta ha soo hor istaag. Sawiraha meelahaas ka soo gagalaysan iska dhaaf. Meeshaan ka hadlayno waaya sooman imow, dhulka lasoo maray adaa joogay oo ilmaha ka wada carareen ragga soomaaliyeed oo dhalinyarada soomaaliyeed ha ku leynaya qaar sumaysay iyo qaar aad maaragta baalkiyeyso. Imow dadka guryaha oo ilmahooda ka soo xoogaysa iska dhaaf, dad qanacsan la imow oo dagaal labi karo. Imankaan ordayo oo meesha ku baaba'ayo iska dhaaf meesha. Waxaan leenahay shabaab haddayna ka hadlayaan diin meeshaan diintoodii oo beenta ah oo ilaahay subxaanahu watacaala xarfihiisoo la googooyeya oo ay rabaan inay dadku ku maaragta khaldaan, meeshaan ma taalo. Meeshaan dagaal runa yaal cali dheero la imow.